بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان با أخيار تهو ذا نغلاس عطاي كسو دواد داود يال وربحيني نوغه اللي نورر كيو دن بيجي سوماليا إيا دقال لذا كتنا قا كوح ذا الشباب كسعون هيا قده دالك سوماليا قد بدا داود يال وركينا نين كسو قادن دورن هدو الله كم هدو الله إدم وحا كمين نغن دورن إذا ماذا بوليس كسيدة جارك أو تبابران إيه هرم عاد أياه كلا عيليي غوب إيسكو رورسان إيان كوح دال شباب أو كاترسان غوبال كاشابي لده هوسي إيادة أو لشيغي إن إذا ماذا أي كسارين جبيهان با آقاسي كوح دي إيسكو رورسان إيسي دين عاكلا ورارك يودن بيه هولغال لده حوغن ديغان بادن لوغة ساري كوح دال شباب إذا ماذا ملتريغة سوماليا يكو ديغان دا إياه شيغي إنسال ديك أي كاقبسدين كوح دال شباب أي أغو تغين وحياب بادن oo shariicada islaamka aad uga fog oo koow ay ka tahay khamri kaniinka la cuno oo magac ay u sheegayeen iyo waxyaabo faafahin ayaynu ka bixin doonaa saraakiish oo ka hadlayna wad maqli doontaan haddu Alla idma dhinaca kalena awood saddexaad ayaa ku soo korodhay la dagaalanka lagu la jiro kooxda Al-Shabaab iyada oo la isku raacsan yahay in hoos u dhici ugu xoogganaa ku imaaday kooxda Al-Shabaab intii dagaaladani ay bilowdeen sidoo kalena dhaqaale yari aad u baahsan ayaa soo food saartay kooxda Al-Shabaab qodobadaas kuwa kale ayaa inuu raaci doonaa haddii aan leedno taariikhdu waa 28ka Oktoobar sanadka 2022ka waana habeenimo sabti ay ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan haddii go reenba daawada yaleeyno ku bilowna howlgalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socon haya gobollo badan oo kamida koonfurta dalka Soomaaliya ayaa horumar ballaaran laga sameeyay iyada oo ciidamada gadooday ee shacabka ah iyo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ay qabsadeen deegaanno iyo dul muhiim ah oo muddooyin ka badan 15 sano ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa sheegay in ay kala ceyliyeen meel ay isku urursanaysay kooxda Al-Shabaab wararka laga soo gaaray meesha lagu magacaabo Birtiqley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xalayto uu ka dhacay halkaasii dagaal aad u culus oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida dad goob joogayaal ay noo xaqiijiyeen dagaalka ayaa waxa uu socday in ka badan saacad iyadoo dhinacyada awooddooda ay isku adeegsadeen waxaana si weyn loo maqlahayay daryaanka hubka ay labada dhinac isticmaalayaan dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay weerareen deegaanka lagu magacaabo Birtiqley oo u dhow deegaanka lambar 10 halkaasii oo la sheegay in ay isku urursanayse kooxda Al-Shabaab malaha ayna rabtay inay duulaan ka qaado dhawaqa hubka la isku adeegsanayay ayaana laga maqlay meelo fogfog waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayada oo halkaasii ka dhawaa ama deegaanadaasi ku noolaa inta la og yahay dagaalka qof rayada ayaa la xaqiijiyay in uu ku dhintay oo deegaankaasi ku noolaa dad kale oo dhaawac ka soo gaareen waa ay jiraan dadkaasina waxaa salfatay sida loo badinayo rasaasta salfadka ah ee labada dhinac ay isku ridayeen waxaana ciidamada Haramcad ay sheegeen in gabi ahaanba kooxdi halkaas isku urursanaysay ay kala ceyliyeen haddana iyagu ay gacanta ku hayaan deegaanka ay weerarka ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa la dhibanayd waayihii u dambeeyayba marka ay meel isku urursato iyada oo diyaaradaha basaaska iyo sidoo kale kuwa duqeyntu ay dul joogan deegaanada ay dagaaladu ka socdaan markasta oo meel ay isku urursadaan halkaasii lagu duqeynayo gaadiidna asaga hadii ay dhaqaajiyaan markaaba la ololinayo arintaasii oo si weyn dhulka ula gashay dhaqdhaqaaqii ay kooxda Al-Shabaab sameeyeenaysay iyada oo hoos u dhici ugu xoogana abid uu ku imaaday kooxda waxaana laga curyaamiyay dhinacyo badan oo dhaqdhaqaaqa uu koob ka yahay dhaqaalaha iyo dagaalka oo si saf ballaaran ah xilligan shacabka iyo dawladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ugu wada jiraan iyada oo kooxda ciliili aad u badan gudaheeda laga dareemayo sida aynu ku helayno wararkii u dambeeyay dhinaca kale militariga Soomaaliya iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanada ayaa deegaan lagu magacaabo qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in saldhig halkaasii kooxda ay ku lahayd sidoo kalena wax maxkamad ku sheega ay ku lahaayeen ay markii ay la wareegeen kadib ay ku arkeen waxyaabo badan oo la yaab leh isla markaasina islaamnimada iyo diinta islaamkaba wax aad uga fog ah waxa ay sheegeen lambarka waxyaabaha ay la yaabeen ee ay ugu tageen dhufeysyada iyo meelihii ay dadka
ku xukumayeen in uu kamid yahay in ay kamid tahay aan dhahay khamri iyo kaneeno waxyaabo badan oo ay ciidamadu sheegayeen ayay halkaas ugu tageen iyada oo kooxda Al-Shabaab ku dagaalanta amaba sheegto oo dadka u sheegtay in ay diinta Islaamka u dhiman hayso diinta Islaamkana khamrida iyo waxyaabaha la midka ah halka ay geysay aynu ognahay daawadayaal bal aynu wax yar dhageysano taliye ka hadlaya arrintaas isla markaasina soo bandhigay muuqaalka meesha ay ka qabsadeen iyo sidoo kale muuqaalka khamrida uu sheegay in ay meesha ku cabi jireen hadda dhalada khamriga ah waxaan ka muuqanaysa dadka kuwa wargeliya u haa cabi jiray ifaacyadooda taalla waxyaala khamri waxyaala kaniin loo yaqaano feego maalxeem alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam ilaahay maadu iska leh waxaan joognaa maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii tobnaad 2022 waxaan joognaa saldhiggii khawaarijtu ay saddexa sano ku cadaabayeen dadka islaamka muslimaanta oo ay ku dhibaataynayeen oo ay ku xirayeen ku dhibaataynayeen oo maalka dowlada oo ifsaadka igu kala xukumayeen ayaan maanta joognaa ilaahay baa mahad iska leh saddex beri ka hor baan qabsanay waxa weeye oo qaayib baan joognaa xibka ay geysteen dhibaatooyin badan dalkan ka geysteen dhibaatooyin badan bay deegaanka u geysteen ummaddii bar way dhaceen bar way qafaasheen bar way baabasheen ilaahay baa waxa weeye mahadda iska leh waxa weeye dhibaatooyinka hadda ay sameeyeen waxaa ka mid ah khamrigan hadda dhaladan khamriga ah oo halkan ka muuqanaysa dadka kuwa waardiya u haa cabi jiray difaacyadooda taalla waxyaala khamri waxyaala kaniin loo yaqaano feego waxyaala wax allaatiya wax ilaahay looga dheeraado ayaa yaala oo dhiba waxyaala taramadool waxyaala xashiish khamrigan hadda waxa weeye itoobiyaan weeye waa midka ugu casrisan khamri kan ugu casrisan weeye oo ugu nijaasada badan waxyaala maalkii boolida ahaa la fiisay iyo dhibka ay u geysteen baa yaala ilaahay baa mahadda iska leh ilaahay baa ku mahadsan waxa weeye dowladda soomaaliya oo waxa weeye meel kasta federaalka oo meelka dagaalka ula jira waa mahadsan tahay annaguna waxa weeye ilaahay baa naga dulqaaday asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaas haddii daawadayaal aynu ku dhaafno hadalka taliyaha kooxda Al-Shabaab oo dagaal aad u xoogan lagula jiro awood saddexaad ayaa dagaalka kusoo korodhay kacdoonka shacabka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo go'aanka adag ee madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka socda ayaa marka laga imaado waxaa jira dhinac kale oo si weyn u jabiyey awooddii dagaal ee kooxda Al-Shabaab diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dheroniska ayaa awoodda saddexaad ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay beesha caalamka ka dalbatay in ay si dhab ah ula galaan ugana qayb qaataan dagaalka socda ee shacab iyo dowlad loo dhan yahay kadib dalabkaasi waxa ay diyaaradaha dheroniska ee dalalka Maraykanka iyo Turkiga ay bilaabeen duqeymo iyo sahamin joogto ah kuwaasi oo dhaawac aad u weyn loogu geystay awooddii ciidan ee kooxda Al-Shabaab sidoo kale waxa ay dowladda sameysay goob laga maamulo duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dheroniska ah iyada oo xilli kasta oo dowladda ay dalbato duqeyn dhinaca cirka ah si degdeg ah looga jawaabayo isla markaasina ay u helayso diyaaradihii fulin lahaa duqeymaha sidoo kale waxay dowladdu ku guuleysatay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay helaan xogaha Al-Shabaab gaar ahaana gawaarida qaraxyada wada iyo abaabulka xoogga ah ee Al-Shabaab iyaga oo gebi ahaanba hakiyey dagaaladii gaadmada ahaa ee kooxda ay ku weerari jireen fariisimaha ciidamada dowladda taniya markii ay si toosa u bilowdeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale waxaa ku adkaaday Al-Shabaab in ay is-uruursadaan oo ay fuliyaan dagaaladii cuslaa ee ay ku qaadi jireen fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika si kastaba dadka ku xeel dheer arrimahani ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku adag tahay in ay sii wadaan dagaalka haddii ay sii socdaan duqeymaha ay fulinhayaan diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ee labada dowladood ee Maraykanka iyo Turkiga ay si toosa ugu garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya kuwaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey lagu dilay dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalmo ka hor 150 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saraakiil sarsare ay ku dishay dagaalo xoogan oo ka dhacay iyo waliba duqeymo gobolka Shabeellada dhexe dhinaca kale dhaqaale xumadii ugu darnayd abid ayaa la sheegay in ay la soo deristay kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan ay kula jirta dowladda Soomaaliya kooxda Al-Shabaab
waxaa laga soo warinayaa dhaqaale xumo aad u baahsan xilli dowladda Soomaaliya ay dhaqaajisay dagaalka dhaqaalaha ee kooxdaasi ka dhanka ah. Khasaaraha ka soo gaaraya dagaalada ayaa kordhay, dhaawacyo badan ayaa kooxdu ay kala noqotay dhowr dagaal ama dagaalo badan oo ay la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada. Ila Sirdoon ayaa waxa ay xaqiijiyeen in daawadu ay gabaabsi ka tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana adag in ay alaab soo dhoofsadaan. Daawooyin ayaa la sheegay in ay ka raadinayaan gudaha dalka. Rasaasta iyo waxyaabo badan oo gabaabsi ka ah ayaa dhaliyay in ay aad dhaqaale u baadi goobaan, iyaga oo siyaabo kala duwan dadka dhaqaale uga doonaya. Goorsii horreysay waxaa ganacsatada ay weydiisatay kooxda Al-Shabaab inay lacago ay u hormariyaan, taasi oo ay qaar ajiibeen, waa ganacsatada qaarna ay ka dhunteen. Mar kale xoga aynu helay ayaa waxa ay sheegayaan in kooxdu ay bilowday dhaqaale raadis aad u xoogan oo indhaha faraha ka geli ah, waxay dhaafayaan naysan jirin. Ganacsatada qaar ee xiriirka fog la leh kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay kooxda weydiisatay in ay lacag deyn siiyaan maadaama oo ay dagaal kula jiraan dowladda iyo quwada shisheeye oo kaabaya. Ila Sirdoon ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay xogtani heleen oo ay ku daba jiraan ganacsatadani ay sidaasi oo dhan kooxda Al-Shabaab ugu kalsoon tahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab deyn la siiyo? Lambar kow, waa dembiile qofkii siiya deyn kooxda Al-Shabaab. In Al-Shabaab lala macaamilo waa dembi dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intaba. Qofka Al-Shabaab lacag deyn siiya si ay dagaalka ugu sii wadaan waxa uu maalgelinayaa inay naf la jaro, waana dembi culus oo dowladda Soomaaliya ku qasbaya in ay tallaabo adag ka qaado ganacsatada ay ku caddaato arrintaasi. Lambar labo, waa nin la duqeynayo dagaalna ku jira oo deyn siisay goormaad ka helaysa deyntaada? Al-Shabaab waxaa ku socda dagaal culus saacad walba, kooxda xaggeeda waxaa ku wajahan ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidan beeleedyo iyo duqeyma caalamiya. Saddex cisho ka hor, madax iyo ciidan badan oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday agagaarka deegaanka lagu magacaabo masaajidka Cali Guduud. Sidoo kale maalinimadii shalayto ama daraato duqeyn ka dhacday deegaanka Xawaadley ayaa lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, maadaama oo aysan Al-Shabaab dowlad ahayn. Qofkii deynta ka qaatay haddii uu duqeyntaasi ku baxo, yaad u raacan doontaa deynta aad siisay? Waa su'aal qasab ku ah in ay isweydiiyaan kuwa laga yaabo in ay u dhagraariciyaan codsiga kooxda Al-Shabaab ee ku aadan inay deymo ay siiyaan. Lambar saddex, ma sii jiri doonaan kooxda Al-Shabaab? Inta aadan deynta bixinin, isweydii kooxda ma sii jiri doontaa mise ma sii jiri doonto? Al-Shabaab waxa ay ku jiraan dagaalkii ugu adkaa abid oo ay la kulmaan intii ay dhaqdhaqaaqayeen, waxa ayna soo gaadheen marxalad uu qof walba ka cararo magacooda ama in uu maalin la macaamilaya. Gabadfallada kooxda ayaa waxa ay kiciyeen qabiilada, waxaana xafiiska dalka looga taliyo ku soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal toosa la galay kooxda Al-Shabaab muddo xileedkiisii hore, haddana sidii iyo si kasii daran ula dagaalamaya koox aadan hubin in ay sii jiri doonto. Sidee ayaad xoolo aad ku soo tiir iyo tacab beeshay u dayminaysaa? Lambar afar, bixinta deyn lagu duminhayo dalka dadna lagu laynhayo. Inaad Al-Shabaab deyn siiso amaba aad dhaqaale ku kabto waxa ay ka dhigan tahay in aad u bareertay in aad dumiso Soomaaliya. Dadka dhaqaalaha haysta mas-uuliyad ayaa ka saaran dalka iyo dadkaba, wixii ka dhacana waxaa loola xisaabtami si ka duwan dadka caadiga ah. Iyada oo la aaminsan yahay in dhaqaalihii Soomaaliya uu gacanta u galay dad aan lahayn mas-uuliyad ay ku maareeyaan oo ay dalka iyo dadka ugu turaan, haddana in xilligani Shabaab dhaqaale la amaahiyo waxa ay ganacsatada qaar luqunta u gelin doontaa kacdoon bulsho oo ka dhana dadka lacagaha ku bixinaya ama badeyminaya kooxda. Lambar shan, deyntaada inay lagugu dilo waa macquul. Al-Shabaab waxa ay dileen dad badan oo lacag siin jiray bil walba, qaar waxa ay ku dishay waan ku qaldannay, qaarna qaraxyo ay fuliyeen ayay sababsadeen oo ay ku baxeen. Lacagta ay kooxdan raadinayso xilligani waxaa lagu iibinhayaa hub, waxaa lagu samaynhayaa qaraxyo, waxaana lagu fulinhayaa dilal qorshaysan oo dad gaar ah
ama dadun bulshada kamid ah loo geysanayo. Inta aadan ka fikirin dulsaarka laga yaabo in aad ka helaysid deyn aad siisay kooxda Al-Shabaab, horta bal isweydii in aad ka badbaadi doonto qaraxyada lagu fulin doono lacagtaada. Marxaladda dagaal ee maanta lagu jiro waxa ay u baahan tahay iskaashi bulsho. Ganacsatadana waxaa hortaala in ay si qoto dheer uga fikiraan tallaabooyinka ay qaadanayaan marxaladdani adag ee dalka uu ku jiro si halista maanta hortaala kooxda iyo waddanka Soomaaliyeed kaalin mug iyo miisaan leh oo labada dhinac mid uun idiin dhaweysa oo kala ah waa dhinacyadaase dhinaca dalka lagu duminayo iyo dhinaca lagu difaacayo. Warkeennina intaas ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.